daawadayaasheenna dunida ciyaaraha tube assalaamu calaykum kuna soo dhowaada muuqaal cusub waxau diiday dhammaantood iyo dalab kastaasi uu xaqiijiyo riyada yaraantiisa ee u ciyaarista barsa kadib markii uu oofiyey ballantiisii koowaad ee klasiko jamaahiirta barcelona waxay ka sugayaan in badan xilliyareedka rajada sare leh isagu waa Rafinha wiilka Braziliyaanka ee doonaya in sicirkiisa uu ku saameeyo garoonka Camp Nou si uu maro waddadii ka cishqiga looga hayay qalcaddan ee Ronaldinho muuqaalkan waxaan idinkugu soo turjumi doonaa qisadiisa oo dhammaystiran caruurnimadiisii adkayd iyo sidii ugu dhowaada inuu isdhiibo kadib markii ay diideen naadiyo badan bilowgiisii sababa yaab leh cilaaqadiisii Ronaldinho sirta fariintii murugada lahayd ee fanaanadiisa muxuu isugu dayay Azzurri ku qancintiisa inuu u ciyaaro Talyaaniga maxay ahayd jawaabtiisii ku maadeysiga Real Madrid iyo noloshiisa gaarka inta ay ka badan waxaanu wada jir ugu baran doonaa xubinteenna xaqiiqooyinka xidigaha oo had iyo jeer aad uga barateen barteenna dunida ciyaaraha tube fadlan nala daawo muuqaalkan magaciisa oo buuxa waa Rafael Dias Birole waxaa loo garan og yahay Rafinha waana naanays uu ku kasbaday dalkiisa wuxuu ku dhashay 14-kii bishii Desembar sannadkii 1996-kii magaalada Porto Alegre ee koonfurta dalkaasi wuxuu nasabsadaa hooyo Braziliyaan ah iyo aabe Talyaani ah oo muusigiista ahaa marna ma ahayn duruufta nololeed ee qoyska mid wanaagsan Rafinha wuxuu qolka jiifka kula noolaa hooyadii iyo aabihii walaalkii ka yar qoysku waxay u dagaalamayeen sidii ay u heli lahaayeen waxay cunaan iyo waxay ku maareeyaan noloshooda laakiin taasi kama hor istaagin canuga yar arrinka quseeya kubadda cagta si uu maro waddada awowgiis oos maro ciyaaraha caalami ku noqday lixda meeyadii ama adeerkii uu ciyaaray naadiyo dhowr oo Brazil ah ama xitaa adeerkii kale uu ciyaaray naadiga Inter Milan oo waqti lagu daray aabihii lafsadiisa oo isaguna u ciyaaray qaar ka mid a naadiyada hoose ee dalka Brazil sannadihii ugu horreeyay yaraantiisa Rafinha waxaa lagu biiriyay akademiyad maxalli ahayd oo lagu magacaabayay Monte Castelo waqtigaasi waxau ka qaybgalayay tartamada Barcia waa tartamo aan rasmi ahayn oo ay soo qaban qaabiyaan mujtamaca halkaasi waxaa lagu qabtaa duruuf adag sida garoomo dhooba ah boor bus kulayl daran tiir ama ul beddelkeeda birta iyo shabaqeeda kooxo bilaa fanaanada bastoolo iyo qoryo oo ah goosha gadaasheeda taageerayaasha waxay ka caraysiyaan laacibiinta ka horjeeda darajo ahaan in sheekada ay gaarto dil loogu hanjabay Rafinha waxa uu ka leeyahay kan dambe ka hor mid ka mid a kulamadeenna Barcia waxaan isku diyaarinaynay qol xiran si xoogan ayaa albaabka loo soo garaacay bannaanka ayaa laga qaylinayay waxaana la ku yidhi haddii kulankan aad guulaysataan waa laydin dili doonaa idinkoo dhan xitaa mid idinkama fakanayo wax kastoo aan idhaahdo waa wax adag marka aan sharaxayo waxa uu yahay tartanka Barcia laakiin waxaan hubaa qof kasta oo ka qayb gala tartankaasi waxa u suurtagala inuu ka ciyaaro meel kasta Rafinha waxa uu ka ciyaaray Barcia ilaa uu ka gaaro da'da 8-aad laakiin waxa uu lahaa riya ah inuu u ciyaaro naadiga international waana waxay uu isku dayay ficil ahaan inuu ku biro ka hor intaan laga soo diidin saddex dalab waxa uu wareegay imtixaanada Gremio si uu wajaho isla diidmadaasi adigu waa yartahay awoodda jirkaaguna waa daciif waqtigaasi wiilka riyoonaya waxa uu dareemay rajo beel daran laakiin waxa uu doortay u safridda Santa Catarina isagoo raadinaya fursad kale si ay ugu furmaan albaabada naadiga Avai sannadkii 2014 boos ayuu ku xirtay kooxda daayarada ka hor inta uusan la kulmin dhaawac xoogan kadib markii uu ka caafimaaday dhaawaca waxaa dhibaato daran uu ka wajahay qaabkii dib ugu noqon lahaa shaxda koowaad laakiin waxaa laga dalbaday in keligii uu tababarto si uu dareemo qalbi jab waxay keentay inuu ku fakaro wiilkan inuu isdhiibo isla markaana uu ka tago kubadda cagta bal waxa uu la xiriiray waalidiintiisa una sheegay taasi jawaabta hooyadii waxay ahayd hagaag haddii aad doonaysid riyadaada inaad ka istaagtid waxaad u dhammaan doontaa shaqo caadiya halkan waxa uu Rafinha soo xusuustay inuusan dhammaystirin waxbarashadiisa haddii aad ka tegtid kubadda cagta waxaad ka shaqayn doontaa timajare ama xitaa wax la mida taasina waxay ku keentay riyadiisa inuu usii dagaalamo
markii uu wacdare la sameeyey naadiga Abay waxa weeshiis la galay xidigii hore ee Barcelona Deco kaasoo noqday wakiil laacibinta waddadiisa ayuuna ku bartay Yurub bishii February sanadkii 2016 waxa uu ku biiriyey naadiga Victoria Guimarães ee dalka Portugal si uu wacdare ula sameeyo uguna guuleysto laacibka ugu fiican naadiga xilliyareedka intaasi kadib waxa uu wareegay naadiga Sporting Lisbon halkaasi ayuu kula ciyaaray Bruno Fernandes kulana guuleystay horyaalka iyo koobka Portugal sanadkii 2019 waxa uu uga sii gudbay naadiga Rennes ilaa iyo Leeds United ka hor inta uusan cagadhigan naadiga camaaliqada ee Barcelona ama heerkiisa caalaminimo waxa uu Rafinha matala xulka qaranka ee Seleção isagoo u ciyaaray tan iyo bishii August 2020 nisba ahaan asalka waalidkii ee Talyaaniga Rafinha waxa uu helwaa xirashada maaliyadda xulka koowaad ee Talyaaniga bal xiriirka Talyaanigu waxay isku dayeen inay ka afduubtaan Samba sanadkii 2020 laakiin waa u diiday kadib taladii wakiilkiisa Deco waxaana uu ka leeyahay kan dambe sanadkii 2020kii xiriirka kubadda cagta Talyaanigu waxay sameeyeen isku day xoogan oo ku qancinayaan Rafinha inuu u ciyaaro Talyaaniga laakiin waxaan u sheegay inuu ka heli doono fursad ka weyn shaxda xulka Brazil maxaa yeelay waxa uu leeyahay sifooyin ka duwan laacibinta kale ee booskiisa ka ciyaarta markii uu ka tirsanaa Leeds United mid ka mid a kulamadii uu ka hortagay Manchester City Rafinha waxa uu kala kulmay jug xoogan Fernandinho taasoo ka haleeshay cajirka lugta bidix waxay keentay in dhiig uu fariisto lugtana ay bararto waqtigaasi dhaawiciisu wuxuu sabab u noqday inuu galo qalliin xusuusta dhaawacaasina waxa uu ka leeyahay Fernandinho ayaa cajirka iga dhaawacay waa la iga duubay laakiin markii aan guriga tagay lugteeda bidix way bararsanayd dhiiggeyga ayaa hoos u dhacay dhakhtarkii ayaan wacay waxa uu ii wareejiyey isbitaal aad bay u xanuun badnayd waxaan u baahday xanuun baabiye xitaa maan awoodin gaari inaan raaco dhammaadkii dhakhaatiirta ayaa si wanaagsan ula tacaamulay mowqifkaasi markii uu ku biiray Barcelona ma sugin in badan si uu u kasbado qalbiga cushaaqda Barcelona dariiqada amaaday si uu maray naadiga cadowtooyada kala dhaxayso ee Real Madrid waa uu laacibkan bartiisa Instagram-ka ku daabacay sawir lagu sameeyey Photoshop oo lagu bedelay sawirkii Kylian Mbappe yaraantiisa iyo qolkiisii jiifka hareeradiisina ay yaalleen sawirada haliyada naadiga Real Madrid oo ugu horreeya Cristiano Ronaldo sawiradii Real Madrid iyo haliyadeedana waxaa lagu bedelay sawirada haliyada Barcelona sida Lionel Messi sawirkaasi aad bay u soo dhaweeyeen jamaahiirta Blaugrana waqti cushaaqda naadiga Malaki u arkayeen daandaansi aan geed loogu soo gamban kadib fashilkii heshiiskii Kylian Mbappe gaar ahaan cushaaqda Maringe oo si weyn u hadalaya sawirkaasi in badan daliil ahaan wiilkan inuu iman karo gurigiisana uu ka dhisan yahay Real Madrid Rafinha waxa uu arkaa kan uu kaga daydo kubadda cagta Ronaldinho waxa uu ka leeyahay Dinio waxa uu ahaa kan aan kaga daydo kubadda cagta markii aan bilaabay fahamka kubaddan Dinio waxa uu ku sugnaa Barcelona waxaan u arkayay mar walba isagu inuu cajiib ahaa waana daawan jiray waxyaabaha garoomada ka sameynayay Dinio waxa uu ahaa kan aan kaga daydo kubadda cagta markii aan bilaabay fahamka kubadda Ronaldinho waxa uu ku sugnaa Barcelona waxaan arkayay mar walba waxa uu ka sameynayo garoomada ee cajiibka ahaa sidoo kale Rafinha waxa uu daawan jiray Faransiiska Thierry Henry ama noloshiisa gaarka waxa uu cilaaqad jacayl kula jiraa gabar Braziliana oo ka yar 3 sano taasoo lagu magacaabo Natalia Rodriguez waxay isbarteen waqti in muddo hadda laga joogo ka hor inta aysan isguursan bishii February ee tagtay sidoo kale jirkiisa waxa uu leeyahay shaabado badan midda sanadka dhalashadiisa mid kubadda iyo kuwo kale cilaaqada ka dhexaysa Ronaldinho iyo Rafinha ma aha kaliya inuu kaga daydo garoomada kubadda cagta laakiin waa saaxiibo labada nin ayaa isku magaala oo ka soo jeeda Porto Alegre 7 jirkiisii ayuu xaadiray ciidda dhalashadiisa saaxiirka reer Brazil isagoo la socda waalidkii kaasoo ka shaqaynaya mid ka mid a kooxaha muusiga ee xafladda joogtay waxa uu ka leeyahay Rafinha waan xasuustaa maalintaasi Ronaldinho waxa uu bilaabay inuu u ciyaaro Barcelona waan xasuustaa inaan xaadiray guri weyn waxa uu taagnaa afaafka hore ee guriga waxa uu soo dhaweynayay dadweynihii imanaya xafladda
markii uu arkay garbaha ayuu igu qaaday, waana uu ila socday. Markii ay geeriyootay hooyada Ronaldinho, ma uusan awoodin Rafinha inuu aado dalka Brazil sababo kulamadii aadka ay ku xiriiray kooxdiisa. Laakiin mid ka mid ah goolashiisa ayuu u hadiyay ruuxda hooyada Dinho, isagoo u sii maray ku qoridda magaceeda fanaanadiisa markii uu siibay maaliyadda koowaad. Barcelona waxay laacibkan kula wareegtay 58 milyan oo euro iyo 9 milyan oo isbedelada uu sameeyay ku xirnaan doonta. Waxa uu saxiixay heshiis 5 sano ah, laakiin waxaa lagu burburin karaa heshiis 1 bilyan oo euro. Barcelona ayaa lacagtaasi ku bixin doonta 3 qayb oo kala duwan haddii ay ka daahdaan Leeds, ayaa ganaaxi doonta 12 milyan oo euro, sida ay sheegtay shabakadda Athletic. Magacaygu waa Cabdiqaadir Qayskaa.